ciidamo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa saakay inay weerar ku qaadeen iskuulka hoyga xamar oo ku yaalla nawaaxiga isgoyska kilomitir for ee magaalada muqdisho ciidankan oo watay gaari nooca loo yaqaano bolodosar ayaa burburiyey qeyb ka mid ah iskuulka waxaana jir dil iyo xarig la iskugu daray maamulaha guud ee iskuulka hoyga xamar cabdiraxmaan yuusuf maxamuud oo loo yaqaano cabdiraxmaan dhegey dhulka uu ku fadhiyay iskuulka ayaa sida la sheegay la doonayaa in loo boobo ganacsato wararka ayaa sheegaya in ciidanka booliiska ay jirdil u geysteen arday u badan caruur kuwaas oo wax ka bartay iskuulka hoyga xamar ee saaka weerarka lagu soo qaaday tan iyo markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu la wareegay talada dalka waxaa dib u bilowday boobka dhulalka iyadoona qaylo dhaanta shacabka muqdisho ay cirka isku sii shareerayso caruurtii saaka ay ciidanku weerareen ayaa lagu riday argagax iyo cabsi iyadoo sawirrada qaarkood ay muujinayeen ilmaha oo markaasi ku dhex cararaya iskuulka isla markaana ay halis ugu jiraan inay laamiga u baxaan oo baabuurta ay dilaan ciidamada ayaa ficillo aan wanaagsanayn kula dhaqmeeyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoyiga xamar mana ahan markii ugu horreysay oo ay weerar aan wanaagsanayn ku soo qaadaan ardaydaasi soomaaliyeed ee waxbaranaysay maxamuud soofaysan shabello t v muqdisho